shirkan jaraa'id uu galabtoygiisa ku qabtay suldaanka guud beelaha walaalaha ee lixda shiidlo. Suldaan axmed rashiid shuukh shaciib ayaa waxa uu ahaa mid hambalyo, duco iyo dardaaran uu ugu dirayay gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe, mudane cabdilaahi xambale sheekh axmed, kaasoo 20-kii bishani aynu ku guda jirno warqad digreetaha kasoo baxday xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedkii shabeelle injineer maxamed cali caadle loogu magacaabay xilkani, iyadoo wasiirka xilka qaadis uu ku sameeyey gudoomiye ku-xigeenkii hore arrimaha bulshada degmada Balcad injineer maxamed jaaqle, waxaana shirkani goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe cabdulaahi xambale sheekh axmed, oo maalin ka hor xilkani loo soo magacaabay, iyo saraakiil ciidan suldaanka guud ee beelaha walaalaha lixda shiidlo suldaan axmed rashiid shuukh shaciib ayaa warbaahinta shabeelle la hadlay. Waxa uuna bulshada iyo maamulka degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe ka dalbaday in ay la shaqeeyaan gudoomiyaha cusub, isagoona sidoo kale u mahadnaqay madaxweynaha dowlad goboleedkii shabeelle cali guudlaawe xuseen. waxaa kaliibkan aan u diro hayaa duco iyo dardaaran gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Balcad oo loo magacaabay Mr. Ambali Professorka. waa duco iyo dardaaran warshalyow dhammaaday tolku iskugu yimid, laakiin sagootin waaye. waxaan kugu dardaarinaa islaamka in islaamku ahaado shiidlo, shiidlo in ku ahaato jareer, inuu jareer ku ahaado mid dhow iyo mid dheer, mid ku nacban iyo mid ku diidan, inay horta Balcad dadka kusoo dhaweysid dardaartaas waaye galabta. waxaan kaloo dardaar aan u diraa dadka ku nool degmada Balcad, qabaa'ilka degan waa salaama 104-ta, wiilkiini zaciimka ahay oo jecleedeen ayaa idin soo diray, halloola shaqeeyo, hala soo dhaweeyo, hala dardaariyo. waxa kale oo sharaf iyo cizza aan u diraa, kalgacal u diraa, aan u taaninaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaabe. alxamdulilah rabbil caalamiin, lixda xildhibaan oo beelaha lixda shiidla u dhashtay, lixda nabadoon, aqyaarta culuba oo diinka, ururka habeenka, ciidamada qalabka sida aqoonyahanka beesha beelaha lixda shiidlo, waxa waaye shiidlo sumud laaba ma aha, sumudna ay leedahay shiidlo. ugu dambeyn waxaa qaatay hadalka gudoomiye ku-xigeenka cusub arrimaha bulshada degmada Balcad cabdilaahi xambale sheekh axmed, waxa uuna ka mahadceliyey xilkani loo magacaabay, isagoo u mahadceliyey madaxweynaha dowlad goboleedkii shabeelle, xildhibaanada baarlamaankii shabeelle, odayaasha dhaqanka ee beelaha walaalaha lixda shiidlo, waxauna dhankiisa shacabka reer Balcad uu ka dalbaday in ay la shaqeeyaan. waxaan leeyahay suldaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. xaqiiqatan sharaf iyo karaamo iyo cizi ayaad xaggeena ka leedahay dabcan, haddii aan nahay aqoonyahanada shiidlo weyn. sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo xildhibaanada lixda shiidlo, sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedkii shabeelle mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ee ayiday go-aankii u soo jeediyey saldanada ee geesinimada ahayd sida geesinimada uu qaatay. waxa weeye dabcan waa la qaldami karaa, ilaahay ayaan qaldoomeynin, annaga malaa'ig manihi, maqaldamo waa Allah. marka in wax leystuso waa muhiim. waxaan rabaa inaan markaasi ka codsado shacabka ku dhaqan degmada Balcad iyo nawaaxigeeda in ay ila shaqeeyaan hadduu Allah awood raali ka noqdo. mas-uulkani ayaa noqonaya mid hore xilkani lagu soo tijaabiyey, waxayna tani ay ka dhigan tahay in tiro laba jeer uu noqdo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Balcad ee gobolka shabeellaha dhexe, iyadoo dhowaan la filayo in degmada Balcad lagu qabto munaasabad xilka ay kula wareegayaan labada gudoomiye, taasoo ay ka qaybgeli doonaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Balcad iyo ururada bulshada rayidka ee ku nool halkaasi. cabdiraxmaan aadan shamcuun, warbaahinta shabeelle, jowhar.